saraakiisha ciidamada booliska iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ku gubeen agab iyo daawooyin. Daawooyinkan dhacay ee maanta lagu gubay degmada Kaaraan ayaa waxay ka koobnaayeen hal kuntender iyo isku jira agab iyo daawooyin dhacay. Daawooyinkan dhacay ayay sheegeen in laga keenay dalka Kuwait iyo Ingiriiska. Saraakiisha ciidamada booliska iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada booliska ayaa sheegeen in ay wadi doonaan dadaallo looga hortagayo dhacdooyinkan noocaani oo kala ah. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdi Fataax Cumar Xalane oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu yiri: waxaan rabaa inaan ku celiyo hadalkii aan hadda ka hor iri. Ciddii wax dhacay noo soo dhiibta cadow waay, adoo isle u naxariiso ee gargaar. Haddaad wax dhacay noo soo dhiibto ee ummaddii shabaabkuna qarxinayeen balaayo ay la daba joogeen, adiguna aad daawo dhacda soo dhiibtaahi, ilaahayna waa kula xisaabtamayaa. Gobolka Banaadir iyo booliiskiisuna quality control ay kula daba joogayaan. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah u celiyo taliyaha ciidanka booliiska ee dekedda Muqdisho, kaalintii ay qaateen, sidoo kale waaxda caafimaadka dowladda hoose iyana kaalintay qaadatay ee ahayd in waxaan gadaashayda ka holcaya ummadda laga badbaadiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan caraba ku dhufto cidda soo dhiibtay daawadan. Waxaa soo dhiibay oo ummaddan dhibaataysan u soo dhiibay, wax dhacay u soo dhiibay hay-adda la yiraahdo One Life Global Welfare Charity. Noo naxariisa bay islahaayeen, noobay naxariisana wayna dhibaatayeen. Arcod dheer ku leeyahay hay-adaha loo soo dhiibay ee DAF iyo Minhal. DAF waa hay-ad wax loo soo dhiibaye, Minhalna waxaan leeyahay dembiga qaybad ka tihi. Ummaddan masaakiinta aad dhibaataynayseen oo aad rabteen inaad wax dhacay siisaan, waan la hadlay guddoomiyihii Minhal, waxa uu igu yidhi way nagu khayaaneen buu. Haddii adiga laydinku khayaanay inaad marora sheegtaan bay ahayd, si ummaddan aysan wax dhacay u soo gaarin. Aad baan rabaa inaan uga mahad celiyo booliiska iyo gobolka iyo maxkamaddaba iyo xeerarinta guud dhammaan inaad ummadda ka ilaalisaan cadowga noocaan oo kale ah. Sidoo kale waxaa igu maqaalaa warqaddana ku qoran in Kuwait iyana Minhal looga soo dhiibay wax dhacay oo ay ka mid tahay waxyaabaha la gubay. Wareer Kuwaitow iyo reer Ingiriisow naga daaya waxaad nasiinaysaan, haddaad wax dhacaa nasiinaysaan oo ilaahay ka baqa bilis. Hay-adda DAF oo curyaamiyiin ah ayaad ku khayaanteen inaad wax dhacay u soo dhiibtaan. Waxaan cod dheer ku leeyahay ciddii wax dhacay noo soo dhiibta cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Anoo fulinaya amartii guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan leeyahay ninka hadda halkan ku qoran ee wakiilka u ah Minhal ee magaciisa la yiraahdo Maxamed Cali Xasan, waxaan leenahay ummadda ka daaya dhibaatada ka daaya. Fortuun Ibrahim Cabdi, TV Star, magaalada Muqdisho.